السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال ميل باجوكتان كون وعن وهيغاكتان برطان وبرطا جمعيكو فشال وبرطا ساحيبكين وبرطا بلشيدة كوكل مان وبرطا كوكل ورقادن وبرطا واحول بو مركز تاغن إذين صوبرنكتو وبرطا كو علاميسان علامة دفا أو سمال الله داود يال دعضو والبو تاغن مركز وصوغبت مركلي سودوادا صودركا كسو سيقا ساحيبكين إبرطا بلشيدة waagaag dawdel maanta hadduu ay booraal ka noqdo waxaan soo qaban doonaa oo aan ka hadli doonaa oo aan soo bandhig doonaa oo aan dul istaagi doonaa dhacdo cajiib ah oo runtiina dad badan oo youtubera ay ka warhayaan dad badan oo iyaga naftigoodaba muuqaaladii baraha soo galayna arkayna ay ka warhayaan hase ahaatee intaan isugu gudbin ka hor dawdayaal sida caadiinba adiga barateenna hanugu ceebeenina baashi iyada subscribe-keed war adeerayaal aan ugu ceebeynina mid ugu muhiimsan waa taas aan ugu ceebeynina dhag iska sii subscribe-kaas like-na iska dheh oo comment-na iska dheh oo share iska sii dheh oo dadka aan ka hadlaya si muuqaalku u gaaro mar kale waan iga codsanayaa aan ugu ceebeynina baasha subscribe-ka la yiraahdo aan ugu ceebeynina iska dhah waxba naga dhibi mayso wax idinka dhibayso ilaah abuurto malahan dhag iskaaga sii aad baad u mahadsantihiin jamaica official bartan va waa bar cajiiba kubadda cagta ku xasuusa daad kubadda watid va waa taqaanaa waa bar sidaa u soconaysa calaamada va iyo barta jamaica official saa ayay iskula socdaan maalin walba dhacdo cusubna ayay soo qabataa maantana waxay calaamada va ay soo qabatay youtuberka drisla cabdi ayay soo qabatay ninkii drisla ahaa ayay soo qabatay barta jamaica official marka arintaas ayaan rabaa inaan sharxo oo aan kala dhidhigo sheekada siday tahayna aan u dul istaago waagaag sida wada ogtihiin ba ninka youtuberka la yiraahdo drisla cabdi ayaa wuxuu soo bandhigay sheeko cajiib ah oo uu sameeyey ninka la yiraahdo kinsikey oo asagana ah youtuber kale labadoodana dabcan austria ayay isla joogaan waa isku magaalo markii nimanka iyaga ahaa drisle ayaa hadda ka hor waa sida isaga uu sheegay soo bandhigay inuu sameyn doono ganacsi uuna ka sameyn doono siduu isaga u dhigay hadalkiisana wuxuu yidhi taageerayaal kala duwan ayaan ku leeyahay 700%-na geygiga soomaaliyeed marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan soo bandhigo ganacsi muuqaalka isaga ahaa mar kale waxaa soo dahrogay nin la yiraahdo kinsikey oo isagana sidauu sheegay yiri taageerayaasheeda vanskey waxay ku badan yihiin africa gaar ahaanna soomaaliya ayuu u badan yihiin muqdisho iyo wuxuu kasoo qaabtay boosaaso iyo hargeysa in ay joogaan oo sidaana ganacsi uu ku sameyn doono marka markuu sikey sidaa yiri drisley ayaa marka wuxuu sameeyey in muuqaaladii isaga uu sheekadaasi ka sameeyey ganacsigaanu dib ugu noqdo oo isku soo barbardhigo labadii dhacdo ayuu isku soo barbardhigay maadaama siduu isaguu sheegay isaguo ku horeeyey si keenu isagana hadda uu kusoo baraarugay inuu ganacsi uu sameeyo marka drisley ayaa taagan ba war anigu aabba ayaan ahay waxaan aabbu ahay ninkan i koobiyeynaya sidaasi waxaa yidhi ninka la yiraahdo drisley oo isagana dabcan hal u dul istaagay sheekada kinsikey marka horta in wax la sameeyo waa hibo in wax lasoo bandhigana waa qofka wuxuu u dhalan karayo ama talent uu leeyahay marka drisley wuxuu leeyahay anigu markaan jiifto ayay wax walba igu soo dhacaan durbaba horaan ka sameeyaa laakiin ninkan kinsikey la yiraahdo dad ayaa la taliyaal u ah oo yiraahda sidaan samey siduu sheegana wuxuu yidhi waa nin 30 iyo ka badan jiraba muxuu hal abuur u lahaan waayey muxuu taalanti u lahaa waayo aniga ii koobiyeynaya marka sidaa darteed wuxuu yidhi saacaddan ka bilaabato aabba ayaan ahay ninkaas ayaan aabbu ahay marka markaan dib u noqono marka drisley iyo sikey daawade mar walba conflictigooda wuu taagan yahay mana dhammaadaba nimankaas sida drisley uu sheegay saaxiibo ay ahaan jireen hasaatee waa la kala tegay marka hal kala taga muxuume xataa heer wuxuu gaaray kala togoodii sida uu drisley uu sheegayba wuxuu yidhi ninkan faniskayga ayuu ka mid ahaa muuqaalada aan soo dhigay ayuu daawadaa
ان سبسكرايب كي حتى واغل نقدي او ان سبسكرايب ايو يري عجيب مركا لبدان ان اد اي اسكو هيان اد اي اسكو هيان مركا دريس لي و هو دول استاغي او دول استاغي او كلا دغاي دعددي مركا لبدود دخيس ايو حلال او كلا دغاي مركا ارينتودنا و هي موقتا ميد ان وخب لا قبان كرين اد بي وحرق غوسوتي اد هي ايو حرق غوسوتي مركا دريس لي مر ولبا نا سيدو اسغو شيغا in la koobinayo in yaani wax walba soo sameeyo si kii ka daba sameeyo sida darteed maadaama aabo isku magacaabana waakaas halkaas ayay arintu maraysaa marka sida wad ognahay in labada nin ee conflictigooda marar badan uu soo noqday dagaalkoodana cirka ayuu galay waxba laga maqaban karayba isku magaalana way deganay Austria Vienna ayay isla joogan marka waa kuwaas oo kala tageenba marka Drisley wuxuu kamid yahay youtuberada ee geyga Soomaaliya marka la fiirshaba ama caalamka inta af Soomaaliga ku hadasho dadku ugu caansan ayuu ku jiraa kan si keenay sidii kala asagana aad buu fiican yahay muqaal kale duwayo soo saarayo reactionada u badiyeena waa nin asagana talent la laakiin eeg ayaa sarkay marka bartan Jamaica official va calaamada va si u socotay labada nin ayay soo dul istaagtay gaar ahaan Drisley ayay soo qabatay maadaama isagu oo uu leeyahay aniga wali koobiyeyo waxaan sameeyay ayaa la sameeyo waa kaasa marka sida wad ogtiin daawadayaal youtuberadu way isku dhagaan iyaga naftigooda ayaa isku dhago waa iska lulusha marka kuwa Soomaali joogana waad ogeedano ninkii Xasan Toob ahaa iyo ninkii kale Jamuun ahaa ninkii kale Dugaal ahaa gabadhii Fartuun ahayd sida ayay isku dhagnaayeen marka kuwii kale oo ayagana ka roona oo dhankaas Yurub joogane sidan ayaa la iskaaga lushaa marka caalamku sida aad ogtihiin ba dadkan Vorianiska qof walba talentigiisa ayuu bartiisa la soo fadhiistaa sida ayuu u gudbiyaa laakiin waxaad moodaa youtuberada Soomaaliya ka jira in ay waxyaabo kale aanan soo gudbin ba kuwii kale ee Soomaalida ah Yurub joogane waa kuwaas sida aad aragtay marka waxaan dhigi karaynaa in Soomaalidu barta YouTube-ka markay la furto waxyaabihii loogu talagalay way ka weecdeen waxaad moodaa in iyagu ay isku mashquulsan yihiin marka Drisley maadaama asagu sida uu soo bandhigay waxa la rabay in uu iska dhaafo markay soo loo fiirsho in uu iska dhaafo hadii isaga la koobiyay oo arkayba in la iska dhaafo ama iska socdo ayay muhiimad ahayd hasaate waxaad moodaa inuu bidhaamiyay ifiyay sheekadu sida ahaydna uu u soo bandhigay marka muuqaaladu isku soo bandhigayna markii la fiirsana kulay dad badan ayaa u riyaaqay oo dhahay waa kaasa markii dhanka commentida loo fiirsho dhahayna war adiga ayaa ku saxan marka labada nin xogaa waxaad moodaa in ay arintoodii mar ka dambeysay si kala fogaanayso walow marka la fiirshaba xogaa uu ka soo jawaab celin ninkan liiraad kinsikay reaction sheekadii laga sameeyay in uu markii si loo fiirshaba uu ka soo jawaab celinna iyaduna waa la arkay marka waxaa laga yaabaa inuu mashquuli hoola kale iskaaga jira laakiin maalmaha soo socda inuu asagana comeback soo sameeyo yiraahdo sida ayay sheekadu ay tahay laakiin sida ani aan qabo in adeer isku jawaabo dabcan xogaa waxaad moodaa in sheekada cirka sii galays laakiin waxaan roon maadaama Drisley sidan soo yiri in kisi sida uu imankaba ay sheekadu isii ku socoto in ay ku socoto ayaa la haboono asagana uu comeback soo sameeyo maadaama ninkan doon soo hadal kan soo hadlo xogaa wixii dareemi karaysan meeshii si gaariso marka all in all youtube-du waxaad moodaa in ay hadafyada loo sameeyo caalamka u digsanba ama xeerarka caalamka loo dejiyo marka la fiirshaba inay xogaa hareer mareen marka muhiimadna maaha markay si loo fiirsho in maanuul ba xogaa qof kale saaxiibkiisa xogaa waa laga fiican yahay marka waxa la rabaa hore loo socdo waxyaabo kala duwan wax laga sameey kara ayaa jira maadaama caalamku waadax yahay technology-ga oo balaartay aragtida oo balaartay hindisnimada ee balaartay hor socodkan oo balaartay marka waxa la rabaa qof walba wixii markaas maalinka uu sameeyo karo in uu sameeyo dheel ishu waxyaabo badan ayaa jira oo wax laga sameeyo kara marka in hore loo socdo ayaa that's good point taa mid ugu muhiimsan waa taa marka va waxay soo qabanaysaa maalmo daawada marka ugu dhacayda markaas taagan ishu markaas taagan ayaa calaamada va dul istaaga doonta barta Jamaica officialna waa ka daawo doontaan oo waa kaasa oo qofkii ay soo qabatana has oran adigu kaliya miya barta maalmo bay ku soo qabataa maya
ومالين والب daily issue وحي مركز تاجن أي برتا جمايكا official أي سوق بدون تافا وجو كبدا عكتا مركز داوتيد عياريهن دفاع مركز كبد كونا لكن مركز جانتيس يكون لعده all of the all of the ويكون لعدي مكون عمبا قرصورة عيرة يكاش على مدة إيه ده هت أيان سوى جا عيرة ده عبارة مركز حاجة سلوكه مغناهدو نك أردن تصنع قدو عيرة ده واقع سوا بينالتي مركز وجو على مدة فا وحلو سمي إن أي قفل بقرتيس إيشيس مركز وجو هذه أديجا داوني زيت هذا هو حبا هذا صوبن دين هذا يعني قف هذا كتل حتجين هذا قفنا هذا كل اللي عشوا من على مدة فا كم سوق بدونت لكن أديجو هذه هذا وح صوب جد بيسو على مدة فا سيدا يوسعته شن تقارد ويقولك شو على مدة 24 أو من نصته مدحوين دينن رئيس الوزراء دينن قدومي برلمان دينن سياسيين دينن حلبانين دينن فنانين دينن قف كلوب مقع علينا دينن حدا سامي لدان كوم دينس مركا برتان إن أتكنا بقش أدر هدار يفتيد شعب كايق عايز كايق دحجر لكن هدي آد بر يصوفر يسطو قف كوتا لحتكتو أدر ويكسوق مانسا حتى يلو برتان ملقا بحش ريد وريد يلو برتان ما بلقا ديبو ريد ألقا ديبا كوم هزاند برتان لسعود كيدا حدا أدر أدو مركالي مركلة هنقول عيبين باشي سبسكرايب كده وامد قومي مسمى هنقول عيبين سبسكرايب إسكده برتان لايكن إسكده كومنت كده بس كم مهم جنب لا لكان فرو كم هسنة مركلة لا جان قاتك جميعكم في الشال نبتقولي